halis iyo dhib baad ila nacbay hoog inaan mar ee hooyay adduunyada walaan ugu hilmaamay bay hooyay adduunyada walaan ugu hilmaamay dhaxaad hormuud ila jeclayd inaan horeeyaa dhaxaad habaar ila nacbayd ama sahaaraan hilin toosan dhaxaad tir hore usii qaadbi hilin toosan dhaxaad hore usii qaad hooyay hal door baa tahay iyo taan la hurahayna horjoogaagu waa ilaah halalacdii nuuri halkaa tagtaa waxaan jeclaa hooyay araggaay markii aad habeen naga dhexday soo hooyan weydo hurda gama ama siixan jir har iyo leelkii bii hadba waxaan la soo toos jiray hooyo waa timid bii asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu ismaqla aragtay wanaagsan daawadayaal waa mar kale iyo barnaamijkeenii sahanka suugaanta ee aad nooga barateen waxaa maanta igu weheliya barnaamijka bishaar cabdisalaam maxamed waa nin dhalinyaro ah hal abuur ah isaga iyo suugaan u curiyey ayaa maanta martiinoo ah bishaar soo dhowo kusoo dhowo barnaamijka sahanka suugaanta waa dhowe qaasimo aada baa u mahadsan tahay barnaamijkan aad ugu mahadqaaday ugu soo dhoweysay adiga iyo daawadayaasha iyo bulshada soomaaliyeed meel kasta ay joogaana waa salaamayaa waxaag aada baad u mahadsan tahay bishaaro kolley mar baan kaa wareysan doonaa hal abuurkaaga iyo siduu ku bilaabmay iyo suugaanti kuuga horreysay laakiin maanta waxaad inoo wadaa maansooyin ka mid a kuwa aad curisay maansada aad inoo wado ama gabayada aad inoo wado maanta maxay ka hadlayaan keed inoogu bilaabi lahayd waxaan inoo wadaa maantay adugu ilaa saddex maanso saddex gabay si guud marki leeyahay waa maanso waa saas wey markaguudahaan marka kuwan hadda aan gacanta aan ku hayna waa gabay waa saas waa gabay badda gabayga ku socda waa boqorkii maansada bay yidhaahdeen waa saas marka waxaan inoo wadaa maantay adugu ilaa laba gabay saddex gabay baynu taabanaynaa intii aynu ka gaarno gabayga waxaan ugu horseynaynaa gabay hooyada ka hadlaya hooyada ka hadlaya waa saas hooyo markii leeyahay qof walba hadda u garanaya qof walba waa danqanaya hooyo soomaalida kasta iyo hooyo walba na yacni dee si guud buu taabanaya waa saas inkastoo yacni gabayga markuu qofka ama maanso cabirayo ama hooyo ku cabirayo ama xaalad ka hadlayo waxay ku xiran tahay nolosha iyo xaaladda qofkaas markaas iyo dareenka ay taabantaama barbaaray ama sidai asaga u saabanayso waa saas marka inta badan gabaygaanu wuxuu ku salaysayaa noloshii miyiga ee anigu aan ku dhashay aan kusoo barbaaray sax ama aan kusoo koray ee hooyo ugu soo barbaarisay aan ku garaadsaday buu taabanaya si guudna dee hooyo kasta xaaladda ay la madhay iyo xaqa ayuwadkeeda la madho iyo dhibta u madho iyo si iyaga noloshooda yacni ay mar walba ugu hormarinayso wax kasta unbuu ku hadlaya marka maxay leedahay maansadaas gabaygaasi muxuu dhahaya maansada wuxuu leedahay haada gabayga hooyaalihii iyo helin la qaadsiiyo haddii haybad lagu gaarayo hanaad ku liibaano hanaankeeda maansada adaan hadiyad ku siin biir wuxuu yidhi sida hogasha roobkii cirka ugu hilaacayo oo haradu ceegaagto oo laga haraadgooyey hooyay sideedaan murtida kugu hurayaa hayaankaygu nololeetan iyo haatanta aan joogo anoon hadal kusoo koobi karin gabay aan soo horshay wax yar aan howlgalo anoon ka hagreenhayn yacni hooyo dee gabay laguma soo dhamayn kara ama hal maanso hooyo xaqa ay leedahay marka wax un baan isku dayaya hayaankaygu nololeetan iyo haatanta aan joogo anoon hadal kusoo koobi karin gabay aan soo horshay wax yar aan u howlgalo anoon ka hagreenhayne calooshaada waagaan hurday ee haraca aan jiifay ee aan culays kugu hayeen halista kuu geystay adnaha ula adduuniya waqtiga galabaheer joogtay bi dabadeed habeen aan dhashay eed foosha ku haraaday nabar weli ku haystay adoo ka arki la hanqaarmay horaadkaaga aad gudooda weliba ay haystay hooyada culayska iyo ma dareemayso nabarka markaas markay ogaa dabadeed habeen aan dhashay foosha ku haraaday nabar weli ku haystay adoo ka arki la hanqaarmay horaadkaagii aad ugu duuday ee weliba ii heystay kani waahliye iyo barbaar han adahoo dhiiran adigoo hamiga gelinayo laabta ugu haysta hurdo waa adinkaa seexanoo ladin habeenkaas bi hadalbarad markii aan noqday eed ii horaan bixisay wixii ugu horreeyey aan ir kuna hadaaqayay hooyay unbay noqotay wahalkii abid bi iyadaa lagu horbartay halkaa marka wuxuu ka gelayaa noloshii miyiga iyo xaaladda adkaydo yani qofka miyiga kusoo korabaa fahmayaha halkaa baa ka fahmay wixii wax dhan baad adoo qaba ha muunsocotay hiirtii oo wax dhan baad haraad iga tirto ahaa ka haniriyey wax dhan baad hayaan iyo keliyad ugu hullaabnayd bi wax dhan baad dirtoon hoos lahayn har iyo doog toona wax dhan baad ka shaahiwiso aan ku hoos jirayay adna meel ku haysay aad aad kuga haraysnayd bi meel laga hayaamo cidlaah aadna ka caraabay wax dhan baad habeeb ila martiy haw kar iyo daalay aniguna hurdii aan ku jira hooya waxaysii ma ogiiba dhibta ay maraysa iyo xaalada ayla maraysa haddaan awro kula laylyin oon haama kula saarin hogaankiisa lama loodin karo sida hubaasha ah wax dhan baad habeenkoo mugdiya saartay heryada markii liyaacaa waa la guuraya markii oon haraad iyo kulayl
la isku halkay yahayinkii la dhaasaday markuu soo halgari waayo halaleel wax badan baa digmada uu ku sii tiray marka renovation biiga waa taana reer kumki dhaan ku maqan yahay oo loo dhaankii maanta waxa ku dhacay hooyo cagadeeda qaadanaysa reer adreskii waxa la yeyay oo maqan bay u dhaankii yimaad inta isteeday ilmaha ka gaarsii hadaan uu kula leeliin waa ama kula saarin ugaankiisa lama loodin karo sida hubaashada wax dhanba tabeen ku mugdi saartay heeriyada markii oo naraad iyo kula leeysku halakeeyo hayinkii la dhaasaday markuu soo hargeli waayo halaleel wax badan baa digmada haa ku sii tiray wax ka soo leh nolosha waa loo harjadeeyay bii loo harjadeeyay halis iyo dhibaad la nacbay hoog inaan maray hooyo adduunyada walaal lagu hilmaamay bii hooyo adduunyada walaal lagu hilmaamay walaal lagu hilmaamay dhaxaad hormuud ila jicalay inaan horeeyay dhaxaad habaar ila nacbay ama sahaaraan hilin toosan dhaxaad tir hore si qaad bii hilin toosan dhaxaad hore si qaad hooyo hal door baa tahay iyo taan la hurayayna horjoogaagu waa ilaa halalacdi nuuri halka aad tagtaa waxaan jeclaa hooyo aragay markii aad habeen naga dhaxday soo ba hooyo weydo hurdaga ma aan siixan jir har iyo leelki bii hadba waxaan la soo toos jiray hooyo waa timid bii goortan hareeraha dhugtay kaligay haasaawo ee heelad kaba inaad aniban hooyo oo eego waxaan hadal ku deystay inaan soo hambaabiri ilmaha soo iska sii xifiidka wuxuu leeyahay hooyo waa timid hadana markaas uu xarkay inisa Allahu Akbar goortan hareeraha dhugtay kaligay haasaawo ee heelad kaba inaad aniban hooyo oo eego waxaan hadal ku deystaa in aan soo hambaabiray hadmiye dhibaatee ila halisba ka dhowriye hunga iyo marnaba ciil ha mudan hoos wax kuu dhigay ilaahay halkii aad tagtay haybad kugu saarbi aad uga mid kuu heeliya iyo hoo mid kugu deeqa kuwa ducada ku horiya hadalka kii toosan hagardoomo ka dhowro oo heelan ku noqday habeen iyo dharaar duca inaan kula hareer jooga adiga abaalan hari lana hilmaanaynin hooyay adaa mudan dhuflu haybad kala roon adduunyada haddii lagu hoydee laga hameyn guulo aakhira haddii loo hinqado waan lagu rahayne harci firdowsiya jannada guulo ku hiibi meeluu qalbigu farax ku helo hawlna ku ilaawo humri iyo dhib meel aan lahayn hoos qabow badan leh hooyay ilaah baan baryay hibo ku noolo hooyay ilaah baan baryay hibo ku noolo gabayga salqaad ilaahay waxaan ka baryaynaa inoo jooga daawadayaasha nagu xidhan dhammaan ummadeena islaamka ah hooyooyinkeen intii ay hooyooyinkood dhimatay inuu naxariisto inta uu nool yahayna allah u dhowro hooyadu waxay leedahay daran taawad gaar ah cadays ciise ayaan waxaan soo xusuusay maansadan ay xusuusisay hooyadu waa lama huraan saarkii odhan jiray waxaa ku jirtay saarkaas kelmad runtii daran taawad lahoo aabbaha iyo hooyada kaalintooda uu ku kala cabiray oo uu leeyahay odaygu waa haajira hawo meel ugu kaca hooyaduse waa lama huraan oo hayinka aad saaran tahay hortiisay taagan tahay hoggaankaiyadu inta aad yar tahay ee aad dalandalka tahay tafteeda inaad ka baxdo bidhaantaada inay arki weydo ma gamayso laakiin aabba iska safariya iska tegiya iska maqnaaya reero kale samaysaya hawlihiisu way badan yahay intaas waxaan kusoo koobaynaa gabaygii hooyada ee uu inala wadaagayay bishaar cabdisalaam maxamed intaynu barnaamij la mida ku kulmi doono fi amaanillah.